ايغو حاران بلس هوش او كو خبناي كوين هوش او كو خبناي كوين عيدك اي منق كران من شي كران مين انو كدرت اني واحد كدرتو لكن ايغو شي كرا وحلا لو خرحاي او ميشاس كجرو وحا اركي دد كدايان ايغو وجيفا انين لاميدا نغول هيستا ايغو وحو جيف واخ كلا ماها نفسدو لي هي انتا سير اناي سوغين او دول قادنو روتي ارتاس انو سو دبينا سببتو اه امني ان لحوجي واخ اد فيعن واي اني شخصيا ايرت ان وحا امسنا هدي دبعده هدا واخ بارايو او شيغا وخي قرخا وخي كلي انا وا كو تاغيرسنا سببتو مغالده مقدش كمنا قف او مسلمين او سوماليا كنول marka hadii oo eegaasi oo iska dhaafo waxa la yaabaa qaraxyada iyo wax inay batana haddii waxa u jeednaa in magaalada oo safe ee naqta amnigeed aad fiican tahay intaasi waxa ka dambeeyaan leeyaa eegaasi sababta dad badan oo waxa arkay oo dhaliil ah oo dhaa anaga eega marabni ee qudaaran soo qaadni waqti dheer aan marna process aan marna processkaasi waqtigaas inay ku sabraan la rabaa sababta amniga wax ka weyn ma leh sababta intaas qof oo dhimanayso oo dhaawac miiso ayaa ka weyn wax walba macna eegaasi inuu wax baaran aan aad iyo aad ugu faraxsanahay sabab hadii eegaas oo soo gal magaalka oo la xareeyo oo baawradaas calaadu la soo fasaxo ciidanka ay minaqan karaan man sheegi karaan miina inay ku durto inay wax ku durto laakiin eega oo sheegi kara wax alaal wax qirxay oo meeshaas ku jiro marka aniga ahaan shakhsiyan oo aad u soo dhabeyna magaalka hadda waa u jeediin dooradii fakata dawal soo qabanaya marka oo ku faraxsanahay runtii shakhsiyan aan ahaan shakhsiyan caalamkii Soomaaliya hadda isku mid waaye een caalamki iyo wax baaran sida aragnay ciidanka wax ma baaran badalna ciidanka baawurka ee fiiriyan ama wax sheegiyo meesha Soomaara ee fiiriyan hadda Soomaaliya horumar inay gaartaan isleeyahay sababtoo ah in ay oo wax baaro oo ciidanka indhaha ay ka fiirsadaan waa wax aad u weyn sababtoo ah adduunka aniga aan soo brejeenuna qaab walba adduunka waa soo brejeenay haddan amniga hadda adduunka waa soo brejeenay marka oo Soomaalidu waxa ka cuslaha in macnaa dacaydi waxay iska dhaafaan ka fikirna nasadiina u fikir hooyadiina aabiina walaalkiina caruurtiina aniga ahaan macnaa hadii maanta magaalka aan ku noolahay oo baawr oo soo gal oo qarxo dhibaato aan ku dhaco dib weyn waay laakiin baawrkii la soo jangareeyay ha qarxo markaas waxa la eega wax tar male eega wax tar weyn oo leeyahay dacaydana hal iska dhaafo amniga sugudeeda aad iyo aad ayuu soo dhabeynaa eega eega hoolaha oo noo hay waxa kamid ah in nafsadeen aan ku badbaadsan karno magaalada Muqdisho in kontrolada ka soo gal magaalada labada GA wiil hadda waxa uu maleeynaa saddex control amal inuu eega yaalo all control magaalada soo gelis in A oo baaro aan waa ku raacsanahay in eega waa xaraan balse hoosha oo ku qabanaya kabeen hoosha oo ku qabanaya kabeen ha fiirina xaraantinimadiisa ha fiirina khudaarta magaalka soo gelinaysid in laga daahi ku xisaabtim khudaarta barkeen leed birdambakeen si macnaa halkaas maalin oo eega la sugaayo loo dulqaato waxa arkay dad ku dhaayaan eega wo jiifa anagan laamiyada aan ugu la haystaa eega wuxuu u jiif wax kale maaha nafsadu leeyahay intaas yar aan anaga sugeen aan u dulqaadano aan u sabarno dhibaatadana gaaraysa aan iska fiirino Soomaaliya waa idin barya waa idin codsana amniga inaad idinka garabna u siisaan waa shee khaale maanta eega adduunka waa aragtay ayaa waxbaar gaalka oo tiknoolajiya iyo waxyaalo badan oo caalamka oo heesto oo qalab walba oo heesto eega maxuu uu kaashinayaa waa toobar caalimi oo heestaa waxtar weyn oo heestaa hadda maanta ma maqash eelborka gudihiisa qarax ka dhex dhacay waa maya ayaa joogaan aan waa libaara boorsadeedu waa libaara boorso walba oo xamarka biciso adduunka la geynaa ama boorso walba Soomaali soo geliso waa la jangareeyaa dhibaatana kama dhacdo xitaa wax khaldan haddoo ku jiro woo sheegaa eega markaas ciidanka fiirina waxa maxaa waay markii yaal dacadeenin Soomaaliyeey eega wax weyn oo noo heeya internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah وهذا البلاشة